وين السلام دمانتين كسر دواد يوتيوب channel كان قصورتي ظهر نوغو صوبير إمكان نوغو صوبير هذا لايك تا سبسكرايب تا شير تا انت بتعبانيو واي رمضان مبارك ما برنامج كان يدين هينا وحو كهادلا يا سوغنا قصدي سدح نبي oo isku guda jira oo isku xil ah nabi ilaahi irmi nabi ilaahi daniel iyo nabi ilaahi uzair faafahin iyo xilligoodii iyo say u dhinteen iyo qoomkii loo soo diray reer bani israa'iil waxay ogtiin in reerka adduunka ugu laandheeraysan inagu qabiil laandheer markan ka hadlayno xilligoodii isku saddexdan nabi laakiin xilligan saddexdan nabi ayaa la soo saaray saddexdan nabi irmi baa ugu horeeyay qudus buu ilaahi subhanahu wa ta'ala ka saaray reer bani israa'iil ka ku noolaa wuxuuna ugu baaqay in ilaahi subhanahu wa ta'ala rumeeyaan way beeniyeen waxay doonaan bay ku tilmaameen ilaahi subhanahu wa ta'ala halaagi uu balan qaaday aan Allah subhanahu wa ta'ala waxa bariyay irmi oo ka bariyay inaan halaagin ee uu yarkaadiyo inta ma garanaysaa uu isagu inta soo rumeysay way laakiin se taa bedelkeeda sanawaad badan ka bacdi way xireen jeel bay ugu dareen nabi irmina isagoo jeel ku jira ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu ka bariyay inuu halaago oo ku salido qoom jabbaarina ama xoog waaweyn عدو كادر إلهي وكوسل لنا ده واحدث إلهي سبحانه وتعالى وحكوسر لأنين لو يقانين بختنصر أو كم إذا عفرت بقول دون كسومري بختنصر ذو القرنين يصيدوا كله نبي الله سليمان ينيكيس سونا بقر كأفراد وين حلي جاز نبي إرمي سقوا شجوا فلسطين مركي أي حران سقوا شيء لكو حران وحصاب حني الله يقانا بختنصر وسيلس جوسو دولي مجال دون القبصة ما دام أول سبيعي وحنا كسر دولي العراق مجال الله يقانا بابل وين حتى بهالكاس وحصاد درسيين كمانان كن بقلال كن سوق دولة مجال ده وصاب حي إذا كان مرخصوك عايزتوي حمي هالكويمي مجال دي وحمي قدس كبعدنا سكوير بوك قبتي دمانتين وهريرينتي وهريري كبعدي وحا كوري سوديبا أدو وايسير مدح حركة آخر وقالي مركو قالي كبعدي محسمي dadkii deegaanka ku noolaa meesha ku noolaa intaan line core nin baa u yimi oo xiliyadii baabil ku soo booqday oo u balan qaaday markuu dhulka qabsado inuu isaga deyn doono dadna warqad buu qoray warqadii uu soo saaray uu tusay dabeetana isagii wuxuu ku fasaxo oo sii daayay laakiin se taa bedelkeeda dadkii reer bani israa'iil ee ku noolaa Falastiin ardul quds ku noolaa walibana suluth saddex meelood meel buu dilay hatta waa dadkii kuna meesha ku noolaa dadkii raaciyadii ama dad atbaac ah nabi daawud nabi irmina qaar ka mid ah rumeeyeen oo dad saalixiin ah oo dhalinyaro u badnaa oo 100 kunana u qafaash oo ka haystay wuxuuna ku noqday ardul baabil tan ardul baabil ku noqol wuxuu maqlay in meesha uu nabi joogay nabi irmi la dhaho dabatana ay caasiyeen ka bacdi ay qabteen oo ay xireen dabatana wuxuu sameeyay sagina wuxuu ku yiri uu soo saaray dabatana wuxuu sheegay warkaaga waan maqlay buu ku yiri laakiin uu sii day oo dhulkii buu kaga tagay isaga intii yareeyay rumaysay laakiin boqolkii kuna waa raaxaysay thuluth ama saddex meelood meel la walaayay dadkii deegaan way waa tageen magaalada baabil baa ku noqday haddaba qisadu waa dheertay haddaan markiiba soo kokoobo isagoo dhulkii jooga oo ku nool ayaa habeen ka mid ah habeenadii ayuu wuxuu ku riyooday riyo argagaxle boqorkii buqtanasar loo yaqaanay dabeetana isla markiiba uu soo kacay kuhanadii ama dadkii uu faalin jiray markiiba uu yeeray wuxuu yiri riyaan ku riyooday riyadii marka argagaxay ka bacdi riyadii wayga guurtay waxa sameeyay riyadii badii sheegitaan fasiraadeedana wada raacinaysan waxa ku dhaayaguna ma garanno riyadii laakiin se waxa dadkan soo xidhay boqolka kuna reer bani israa'iil kamid ah ee saalixiinta kuwaas dad wanaagsan ku dhex jira waliba deyntii wanaagsaneed baa la soo kaxaystay marka ilaahay fadligiisa dadka waxa ku jira nabi loo yaqaan nabi daniel oo ah dhalinyaro ah oo kuwii atbaacdii raacayna nabi irmina raacay isku xilina ahayn dhalinyaro uu ahaa laakiin wax yar buu ahaa dadna meeshu ku dhex weynaaday waa loo yeeray iyagii waa loo yeeray wax la yiri boqorkii waa ku yiri beri soo caawriyada kuma riyoon beri riyadii aan ku riyooday iyo fasiritaankiidii ba idinkaan idinka rabaa waan ilaahay argagaxawadeedii idinkaan idinka rabaa waa inaad ii keentaan haddii kale beri dhammaantiin waan ilaynaya subaxii markuu soo kacay ayaa loo yeeray nabi daniel xalay oo dhan buu ilaahay bariyay subxaanahu wa tacaala ilaahayna subxaanahu wa tacaala riyadii iyo fasiritaankeedii waa uu sheegay subaxii markii la soo kacay noo sheeg riyadii waa lagu yidhi
riyadii uu faahfaahiyey wuxuuna u waramay uga sheekeeyay in riyadu ay ahayd wuxuu ku yiri ma ku riyootay qaab dhismeed qof bil aadan leh oo ah lugihiisu fakhaar ka samaysan shay fakhaar loo yaqaano boodihiisu ay xadiid tahay ma nuxaas tahay calooshiisu ay tahay fidda ka samaysan tahay laabtiisu ay ka samaysan tahay dahab madaxiisuna uu yahay madaxiisuna uu ka kooban yahay buu ku yiri xadiid haa buu ku yiri fasiritaankiisina ay raaciye buu ku yiri waxa ku dhahan qaabkan ama nabi Daniel ba ku yiri qaabka uu u samaysnaa waxa aad ku riyooto waxa weeye boqortooyada intaas sano soo socotay ee mar jilicsaneed mar xadiidka ahayd mar si noqonaysa ilaa madaxiin ka noqonay ka bacdina riyada waxa ku jira in dhagax xagga sare kaga soo dhacayo dhagaxaas madaxa kaga dhacayo qofkaas la sawiray ka bacdina uu baabaayo marka wuxuu ku leeyahay hadba siday u adkeed boqortooyadiina ama stabiska ay maraysay waxa ku soo gabagabeysaa ilaahay subhanahu wa ta'ala boqor buu ku soo diraya boqorkaasa boqortooyadaadii adigaba idin laqaya yaani burburinaya boqortooyada sabab noqonaya ka bacdina halkii markii uu baqaya ninkii loo yaqaan Buqtanasar ruucbigii ama ninka wixii galay labalaabkii baa sii galay qoladii uu soo dhaweysanaya xilimo weeye uu ku oranaya dadana waxaan waa waqti kamid waqtiyada Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadana halkan uu soo dhaweysanaya iyagii uu soo baqaya oo su'aalasa ay soo weydiinaya wuxuu hayaba dadkii kuhanada u dhawaa ayaa ku diraya dadana wuxuu oranaya xira waa la xiraya dadana jeelka marka lagu xiro wuxuu ku oranaya libax uu soo gelinaya libaxda soo gelaya dadana wuxuu oranaya libaxana wuxuu xira bari subax baynu eegi doona ha cuno hadii dad wanaagsan yihiin buu waan ku tusaaleynayaa oo hadalkii ay sheegeen riyadina dhabtahay dad wanaagsan yihiin xagga Ilaahay oo tusaaleyniga dad ku jira meesha Daniel ay dad wanaagsan yihiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka badbaadinayo wuxuu waa dhab noqonaya ka bacdina subaxii marka loo soo galo waxa lagu imanayaa libaaxi aan markuu sameyn iyagii halka fadhiya dabatana uu yaabaya dadana wuxuu oranaya hadana inta soo casho kale yaan la siin cunto meesha lagu xiro ka bacdina Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa nabi irmi oo marka ku sugnaahay Falastiin oo meeshii laga yimi ayuu ku oranaya cunto diyaari u geena muslimiinta dadana wuxuu ku oranaya nabi Allah nabiga oranaya Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidee baan ugu geeyay yaani sidee bay suuragal noqonaysaa anoo jooga Falastiin ama Qudus magaalada Baabil oo Iraq ku taala sidee baan u geen karaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu ku oranaya sababteeda ana leh cuntada uu sameeyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nasakhaya ka bacdina nabigii oo toos ugu tagay jeelka dhexdiisii iyagoo arkayn dadku uu siinaya cuntadii Daniel yaba waa arkayaba aduu dabatana dhowr cisho ka bacdi markii jeelka laga furo la arkay iyagoo nool cunto meeshii taalo cunto cunayaba ayuu yaabaya intii la siyaabo boqorkii ay soo deynayaan marka iyadoo sheekadu sidaas ayaa sanadooyin ba ka soo wareegaysa boqor baa soo baxay marka reer Bani Israa'iil oo boqorkii taariikhda marka Daniel ku sheegay riyadiina lagu arkay qoom soo kaxaysanaya reer Bani Israa'iil buu dib u xoreynaya 100,000 qof la soo kaxaysta markaas xitaa dib u xoreynaya boqorkii buu dilaya Buqtanasar la oran jiray xoog buu ku qabsanaya ka bacdina ikhtiyaar buu siinaya in dadkii reer Bani Israa'iil 100,000 ciida ka badnaa meesha joogay inay dib u noqdaano magaaladii Qudus aadaan inay halkan la joogan boqortooyadina dib ugu dhisanay halkii uu joogay laakiin se taa bedelkeeda qolana way joogaysaa qolana way daranaysaa maadaama waqti dheer ka soo wareegay oo boqolaal sano hadii doonta ay gaari kartaba sida taariikhda lagu xusayo nabi Irmi uu dhintay meeshii waxa ku sugan nabi kale nabi Uzayr oo Falastiin iyaguna maxay ka imanayaan Iraq oo Baabila marka nabi Uzayr ma oga inay u imanayaan dadkan reer Bani Israa'iil soo daayay warkooda ma hayo oo ay soo guuriyeen laakiin nabi Uzayr meeshaas oo baabacsan oo ay ogeyd wixii loo geystay oo ninkii loo yaqaanay markuu ku soo duulay Buqtanasar oo 3 meelood meel dilay 100,000 qafaashay xusamay Qudus masaajid Qudus xitaa baabaayq wax loo yaqaan qanziirka ama doofaarka intuu gogooyi najaasa ay ku dhexriday beerihi waa gooy dhulku waa baabazeen nabi Uzayr ayaa xilliga marka nabi Irmi uga dambeeyay dabatana nabi Uzayr wuxuu watay dameer saddex cunto waxay kala ahaayeen roodi qalalan khubs yaabis ayuu sitay sidoo kale wuxuu sitay xoogaa inaba iyo sidoo kale geedka tiinka loo yaqaano ee quraanka lagu sheego tiin wa zaytuun way dabadna dameerkiisa buu ku xirayaa meel ka bacdina wuxuu soo oranayaa inta cabaar u socota marka soo kaaday ka bacdi dadana waa seexanayaa dabadna Ilaahay subhanahu wa ta'ala fa amata Allahu 100 aamin Ilaahay subhanahu wa ta'ala 100 sano ayuu oofsanaya yaani dhimanaya ayuu hurdo ku jiraya hadii aan ku yar noqdo sababta Ilaahay subhanahu wa ta'ala saa u sameeyo wax kala ma aha intaanu nabi Uzayr seexan
سو أنتي زايستا أيوه حوالي مسجد كي قدس وباباي بيريه كل كي تساوي قرنا يا أن يحيي الله بعد موتها كلية ما آيات ضمير أيوه كل شيء لكن وحشيء كل كي ما قرنا ساعة يعني قدس كي مساج كي كل كي بابا سمر قارك أيوه قرنا يا إلهي سبحانه وتعالى ما كل كان صنو بابا أسن ما غيرها صن نقضي أيوه دب سؤالنا يا أيوه ما دام مسجد كقدس حلقة وبابا بختنا سربابيه دبتنا هذا الكاس أقول إدي أو رميسان إلهي كذي كرو أو كألي كرو أي حدنا ده هذا الكاس إلهي سبحانه وتعالى وقول ترى قليه بو سحايا كبعد إلهي سبحانه وتعالى بقول صنع أو صنايا بقول كاس سنة قديس إلهي سبحانه وتعالى حدث مساج كي قدس غير بني إسرائيل با تقوم بس بدلية مساجد دي بعد السيا قدس ملكي بعد السيا سقوا ملكي إلهي سبحانه وتعالى أنت أصلا كسوري ملكي للسيا وإستجينا اللواعي نبي عزير لده تاريخ اللي بقول شيء بقول سنة كار أو سيد دمير كيسي عنتي سنان يمشي وكحنا لما قال برتن كذا هذا ميلو دوبه هذا أما أذو جاء كم قال هذا حتى أنا الأركين إلهي بك قريب سبحانه وتعالى أيوة بقول سنة كبعد وإلهي كي لكن ملك باوي مانيا حياة بشرك بلا أن كقول مانيا وقورنا يا أنت هردو ما كرانس لكن وقورنا يا صدق ساعة ميلها سنة هردو ده حندوني عنده أنت إذا لكن وقورنا ماي قال لبست 100 عام بقورنا بقول سنة هردي لكن الرميسان ويا لكن إنجر كبعد وقورنا يا انظر إلى طعامك وشرابك وحاجة أساسية أنت أساسية فأك لم يتسنى اسمي بدل لأن كود اسمه بدل وسودي مركو صاوي أقول سو ولي رميسنين أي لورني هذا أك ولكن انظر إيه بالورني ضمير كاجي ضمير كي ويجي وحركة ضمير كي يلا فيسي وحكسير لا فيسي ونمشي سيجالا وحكسي ميل ولمن تبى تنا مركب الرميسان يا إنه بقول سنة هردي بقول سنة شيفي وحنا لها الله ينو ملجي هاي تبعدي بودا تنا مركب الرميسان يقين صدق إيو صاق عيا مجالدي ويمانيا هو سقط اليرو حلقي ده اليرو نبدأ كوتشري بيهايد حلقي ما نوكو يستاهل أي مجالد إيمانيا بتنا جورجي سيو جوابي جورجي سبلي جوابي بأركيا تطكي دمكي سبدلي ماشي قروح من ناتي كبعدنا أنت سقو هذا القصة أما قاب كاس وأصعده أيا وأركيا قبر ده أما إسلام وين أو إلا أمريكا بقول لا تنسى نشرته وكوسو بعد تنا حكورنا يا تاي مركا قبر دسوان دلالة هاي تنا حكورنا سا إنه هبل معنا تنا شهرية دي أما قف كل شقين شيرين نبي الله عزير سمتي وين حيث لو أنا إندراده الله ساد وقرأت بورنا سان نبي عزير بقول سنة كوربان وجودن بيسود أنت ضدكنا ويسكيلا وين إنما هذا هيسه لازم سوكوني أنا عزير أنا نبي عزير أتنا ورميسين ويسوي حكورنا سان إلى حم عرته إن ده يجي ويا إلهي كبر إنه يسوع لي هدي ربكاتك إلهي سبحانه وتعالى بدلية وبرية إلهي عنده يسوع لي تبتنا شركينا وسوع لي شركينا عادي من غنى اللي يروح كده عندنا وسوع لي مركب أركا سامسون الله والله والنبي عزير كم بعدنا ويسوق حين سا عيال في النبي عزير لا ونادي وندأ أو عمرية بيوجين سا هذا ويأركا يعني ويكذا يعني سا كورن سوا أبين مركب وتبتنا رجال بني إسرائيل كوسو دريري رجال بني إسرائيل إحنا قلنا بدرها أرمية برديدة بدرها قال عزير بن الله إنه إلهي هيبة أي قال كنت اليوم يعني معل قاروا بيني قاروا الرعايا وأنا وحيابك لو ودي مع كمية هدية النبي الله تعالى كارب تاي توراة كتاب التوراة وباباي نوصو عادي نوصو دي لكن إلهي سبحانه وتعالى بريا إلهي سبحانه وتعالى كتاب التوراة يوصل لي جسام الله بتيس مركا نبي صدق يا النبي اسكو حل بيهين صدق يا النبي إلهي سبحانه وتعالى وأنا كلا دندبين نبي دانيال الله يقانو نبي إرمي يا نبي عزير هذا ورا نقص بيرم كان نقص بير أنا قاعد الشيء كده كنت وين سلام دمانتين بقى